mara dee dugumeedana qoon dhagax inta meel dhigo la iska tago bil ka hor mise bil iyo bar ka hor baanu halkan guriga ka dhagax dhigno malaa'imka waa dhan yihiin sidaan filaya imikaanu soo eegeyna iyagiina marka dhagax meel la iska dhigo ninkii hadlaya wax iska hadlee dowladdani caadadeeda maaha waanay taqaanaa waanay dhammaysaa tanna maanta la bilaabaya kani waa buurama kabel waxaa nagala socotaan waa bejkeena facebook iyo youtube fadlan haddii aad ku cusub tahay bejka facebooka soo follow garee haddii aad youtube ku cusub tahayna subscribe soo saar muuqaalkan qof kastoo sii like gareeyo siina share gareeyo waxaan u haynaa xushmad aad u ballaadhan fariyaha ciidanka laanta socdaalka somalilan iyo sidoo kale gudoomiye ahayadda qaxoontiga iyo barakacayaasha somalilan ayaa maanta deegaanka goreyo cawle ee duleedka magaalada buurama ka dhagax dhigay dhismaha xarun laanta socdaalku ku yeelan doonto deegaankaasi dhismaha dhagax dhigani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madax ka socotay maamulka gobolka awdal ka degmada buurama iyo mas-uuliyiin kale waxaana ugu horeyn madasha dhagax dhigaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka magaalada buurama yaasiin dahaye ooman iyo sidoo kale xogayaha gobolka awdal mustafa cabdi axmed duudu waxay maanta noo ah farxad in gudoomiyihii iyo taliyuhuba u socdaan in la dhagax dhigo xafiiskii immigreeshinka gobolka noqonayana xafiiskii xadka loogu talagalay maadaama waddadani tahay waddada labaad ee ugu weyne dalka laga soo galo marka laga tago jaale marka isna waxaan uga mahadcelinaa yuusuf oo dhulka bixiyey waxaa kaloon leeahay gudoomiyaha iyo taliyaha ugu soo dhawaada waa dhagax dhigii waxaanan sida uu ii sheegay gudoomiyuhu ama qorshuhu yahayna maaha meel la dhagax dhigayo laga tegayo marka laga dhagax dhigo oo la bilaabaya marka waxaan uga mahad celinayaa in laynoo keeno mashruuc wada socda dhagax dhigiiyo dhismihiiba farxad gaara bay noo tahay aniga oo kaga wakiila ereyga barasaabkii gobolka awdal howlo shaqo ku maqan in maanta halkan lagu dhagax dhigo laguna bilaabo dhiskeyga xaruntii immigrationka ee gobolka waan uga mahad celinaynaa ka gobol ahaan muwaadinka sharafta leh ee ku deeqay dhulkiisa sida sharafta leh marka waxaan ugu deeqnay qaranka xafiiska immigrationka ee laga ilaalinayo dalka wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya lagala soconayo inaanu ku deeqna yaanu garanay khayraad badanna wuu noola imanayaa wixii soo kornaabadee khayraadkiisu leeyahay iyo shaqaalihiisa iyo wixiisa marka sidaasaanu anaguna ku deeqnay oonu ku raaftaa kadib waxaa munaasibaddaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyay dhismayaashan iyo ahmiyadda ay leeyihiin gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha somalilan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka laanta socdaalka somalilan lagu yiqiinay waa dan guud oo nagu anfacaysa waxaan ku leeyahay wax kheerna allah ku siiyo waxaan leeyahay wixii noo sokordha mashruucii waa dantiina waana meesha laga ilaalinayo waddanka laga ilaalinayo gudoomiyahan baana xoogga saaray wixii noo yimaada inay gubtaan maaha aad iyo aadan ku ambanay adii gudoomiyaha soo dhawaada baan leeyahay unsr waa hay-adda mashruuca bixisay nrcna waa hay-adda fulinaysa anigu hore waxaan hay-addii dee weydiisatay marka horeba waa sideed xafiisoo kani ka mid yahay oo immigrationka loo dhisayo xuduudaha ku raacsan ayuu kana ka mid yahay saaka waxaan soo dhagax dhignay kiiwa jaale shalna waxaan soo dhagax dhignay kii balligubadle iminkana waa kan kii balligubadle shale waa la bilaabay kanna maanta waa la bilaabay kanna iminkaa la bilaabaya mala dee dugumeeda noqon dhagax inta meel dhigo la iskaga tago bil ka hor mise bil iyo bar ka hor baanu halkan guriga ka dhagax dhigno malaa'imika waa dhan yihiin sidaan filaya imikaanu soo eegeyna iyagiina marka dhagax meel la iska dhigo ninkii hadlaya wax iska hadlee dowladdani caadadeeda maaha waanay taqaanaa waanay dhammaysaa tanna maanta la bilaabaya weliba inta shirkad layska sii qandaraas lagaga tegi maayey naqshadana annagaa soo samaynay waanu haynaa naqshaddii waynu ku eegaynaa kuwaalitigaanu eegaynaa injineerkayga jooga isagaa mar walba imanaya isagaa la soconaya wixii khaldama waa dumis wax qaran ku leeyihi ummaddu leedo dadka u hadho dalka u hadha ayaanu doonina inaanu ka tagno cabdisalaan bashiir faarax cabdisalaan saaha kani waa buurama kabel waxaa nagala socotaan waa bejkeena facebook iyo youtube fadlan haddii aad ku cusub tahay bejka facebooka soo follow garee haddii aad youtubeka ku cusub tahayna subscribe soo saar muuqaalkan qof kastoo sii like gareeyo siina share gareeyo waxaan u haynaa xushmad aad u ballaadhan